بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن دا وضيال هلكن وجانا الكنحور كوررك يان كلنا جيو تيوبك وحاد كسو دواتان برامش رويتك ينا قضب دا اقوى وين يان دا وضيال كسو قادن دوننا برامش رويتك ينا وحاكم من نقونية كوحدة فرماجو دولان كوى رئيس الوزارة محمد حسين روبلة وحا اي كوحدة عوريا من اساد دالة دا رئيس الوزارة محمد حسين روبلة كو دون ايو إن اي دالك وغا قب سومان دور شوين حر اي حلالة برامش رويتك ينا يانا دا وضيال دي كوغوسو قد بيدونا محي دا معصان تاي كوحدة فرماجو محو سيا اي قلاف كان كالد حي رئيس الوزارة روبلة حال كان يا داود يالي دي كوغوسو قد بيدونا ففايناري ماهاسي كو آدن باشير غوبة او سيكولو لغال لي ايد اللوجي دي رئيس الوزارة محمد حسين روبلة اوه ان او بوبا يرلول اي ليهين اعيدا مدى بادا سيدو كلا داود يال وانسو قادن دونا باشير غوبة وحووة بالقود يا رئيس الوزارة محمد حسين روبلة ما دام او دقال آدق لسو غلي حال كان يا داود يالي دي كوغو فانفاهي دونا جنرال ان دعاد ميو كو دعي دبن كي فرماجو سيدو كلا داود يال وربحنا رين تاسي كو آدن ايا كو سو قادن دونا برامش رويت كينا قضب داس ايا داود يال دا هاي دين كغرو دونا ففاين تو دا هاي يشين تانن فاقيدا دا ما ففاين تو قضب داسي وكو دا جلين وحان داود كادل بن ايان كاعد سن ايان مقال كان اللاك سار تلو داك تاسحاب تا دا اديقو سبسكرايب نو سار ايا جنال كو فرن ايا غمبلال كاسي دربادي بادو ايش مقال دا نالكن سو جلينو sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dul markaas soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan aniga oo ku bilaabaya kooxda farmaajo ayaa duulan ku ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kooxda farmaajo u qaabilsan barbagaandada iyo sumcad dilka siyaasiyinta ayaa saacadii la soo dhaafay weerar ku ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble kaasi oo si weyn ay ugu eedeeyeen in uu boobay hantida qaranka iyo qayb ka mid ah dhulkii danta guud sida aan ogaanay isla markaasina la fahamsan yahay markasta oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qaado tallaabo waxyeelayn karta dib u doorashada farmaajo waxa baraha bulshada si weyn looga dareemaa daleecaynta kooxda farmaajo iyo duulaan karana wasiirka koobaad ra'iisul wasaaruhu wuxuu 18kii December 2022 xilka ka qaaday xubna ka tirsan gudiga xalinta khilaafaadka kadib markii ay lumiyeen madax banaanidii gudinimo kuna milmeen siyaasadda hayeeshe farmaajo ayaan ku qancin talaabada Roble uu qaaday isniintii waxaa baraha bulshada lagu faafiyay waraaq markaas la rumaysan yahay in ay ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee Federal Fed Maxamed Xasan Ciiro taasi oo la sheegay in lagu hakiyay doorashooyinka inta la xalinayo khilaaf ka dhashay raacdeyntii xubno ka tirsan gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waraaqdaasi oo si weyn loogu weeraray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka hor yimid inta badan gudiyada Fed waxayna taasi sababtay in lagu tilmaamo in ay tahay been abuur hayeeshe ila xogogaal ah ayaa ku waramay in ciro oo ka mid ah xubnaha Fahad Yaasin ka socda uu qoray waraaqda dhanka kale taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir oo farmaajo ka dhigay sareeyo guuto horena uu markaasi mar ugu magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay in uu boobay xaruntii ciidamada badda Soomaaliyeed hayeeshe General Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe oo ah shaqsiga ugu darajada sareeya ciidanka kana tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in eedeynta taliyaha ciidamada badda aysan waxba ka jirin dadka qaar ayaa aaminsan in farmaajo iyo Roble si ula kac ah u abuuraan markaasi xiisad siyaasadeed si ay u marin habaabiyaan siyaasiyiinta iyo bulshada daneeneysa siyaasadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamulada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo waxaana halkaasi kaga socda shirka golaha wadatashiga qaranka oo looga arriminayo markaasi arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya geeska kalena daawad yaradeen ogno Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa si kulul uga hadlay eeda loo jeediyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Bashir Goobe oo dhawaan loo magacaabay wasiir u dowlaha wasaaradda howlaha guud
ayaa difaacay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii lagu eedeeyay in uu boobayo oo si sharci darro ku dhisanayo dhul ku yaalla xeebta Liido oo ku dhegan safaaradda Turkiga, isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu Bashiir Goobe waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda taliyaha ciidanka badda Jeneraal Cabdixamiid Dirir uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo xusay in taliyaha hadlay aanu xaq u lahayn in uu eedeeyo mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa marka loo eego shuruucda u degsan ciidamada xoogga dalka. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa carabka ku dhuftay in aanay jirin dhul danta guud ah oo ay leeyihiin ciidanka badda oo uu boobay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse dhulka dhismaha ku socda ay leeyihiin safaarado kuwa oo kal hore laga iibiyey. Dhulka wuxuu ku dhow yahay dekedda, waxaana agtiisa ku dhisay safaaradaha Turkiga iyo Imaaraadka. Wasiir dowladaha ayaa eedda loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay mid laga damacsan yahay qorshe kale oo lagu curyaaminayo hannaanka doorashooyinka socda oo culayskoodu uu dusha saartay Ra'iisul Wasaaraha. Wuxuu tilmaamay in iminka xiriir wada shaqeyn uu ka dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble, isla markaana hadalka taliyaha ciidanka badda ka soo yeeray aanu soo dadajin doonin khilaaf ka dhex xalulsama madaxda ugu sareysa dalka. Isagoo difaacaya Ra'iisul Wasaare Rooble ayuu sheegay in ay ka go'an tahay in uu dalka ka saaro marxaladda kala guurka, taasi oo ah arrin si gaar ah mas-uuliyad ugu saaran tahay. Dhinaca kalena Daawud Yaladin Egno Jeneraal Indhacade miyuu markaasi ku dhacay dabinkii Farmaajo? Jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa isbuucii hore 13-kii Diseembar 2022 caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho kaga dhawaaqay in uu yahay musharax xildhibaan u taagan tartanka kursiga sumadiisu tahay hoob 138, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Inkastoo Jeneraal Indhacade uu qayb ka qaatay dadaalkii looga hortagay muddo kordhintii Abriil, haddana mugdi badan ayaa hareeyay musharaxnimadiisa xilligan laba arrimood awgood. Dadka sida dhow ula socda Jeneraal Indhacade ayaa markaasi wax lala yaabay ku tilmaamay in uu qayb ka noqdo shakhsiyaadka doonaya in loo boobo kuraasta baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli waxgaradka iyo mucaaradku qaadaceen natiijadii haddii boobku sii socdo. Jeneraal Indhacade wuxuu ka mid ahaa saraakiishii muddada ka soo horjeeday Farmaajo, wuxuu hormuud u ahaa abaabulkii asgartii badbaada qaran ee diiday muddo korrinta sharci darrada ahayd ee Abriil. Sidee macquul u tahay isagoo diiday waqti kororsigii in uu boob markaasi u qoryo kurto xilli siyaasiyiintii uu ku aragtida ahaa diidan yihiin sida ay wax u socdaan? Tani waxay ka turjumaysaa mabda' la'aantiisa, ay yiri sargaal ay ka midaysnaayeen ciidamadii badbaada qaran. Dhanka kale, xafladii uu kaga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada hoob 138 wuxuu ku casuumay wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah eedeysanayaasha 17-dii Diseembar 2017-kii xasuuqa ka geystay xarunta xisbiga Wadajir. Xafladu waxay dhacday 4 maalin ka hor 4 sano guuradii ka soo wareegtay markii Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xilligaasi ah ku simaha taliyaha nabad sugidda ahna taliya ku-xigeenka hay'adda uu ku duulay xarunta Wadajir, kuna laayay 5 ka mid ah ilaalada hoggaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asgarta la laayay ee kobaha lagu aasay xilli ay taleefoonkoodu ka dhex dhacayeen jeebabkooda. Waxaa dhammaantood waalid u ahaa Jeneraal Indhacade, waxayna ka mid ahaayeen asgar uu isagu ku daray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Talaabada uu xafladda shaacinta baratankiisa ugu casuumay eedeysan Cabdiqaadir Maxamed ayaa si weyn loogu dhaleeciyay Indhacade, waxaana lagu tilmaamay shaqsi aan mabda' sugan lahayn oo kaliya kursiga uu doonayo u jeeda. Sida ay muujinayaan xoogaa aanu helnay, Fahad iyo Farmaajo ayaa inta badan shaqsiyaadkii iyo saraakiishii hormuudka u ahaa badbaado qaran u ballan qaaday in ay ka dhigayaan xildhibaano, waxaana dabinkaasi hore ugu dhacay Jeneraal Cali Cusuble Garay Gacmadule. Sidoo kale waxaa dhuusa mareeb ku sugan Maxamed Abuukar Jacfar, kaasi oo qudhiisa loo ballan qaaday in loo boobi doono kursi xildhibaan ama kursi baarlamaan. Ujeedkuna markaasi waa in Farmaajo ka hortago
kacdoon kale oo shakhsiyaadkan qayb ka yihiin dadkii ka soo horjeestay muddo kororsigii oo farmaajo sameystay bishii Abriil oo hadda doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isa soo taraya lama soo oga haddii arrintan ay ka dambeeyaan Fahd iyo Farmaajo hayeeshee xogaha aanu helinayaa tibaaxaya in Fahd iyo Farmaajo ay dadkaasi ku qancinayaan in ay u boobayaan kuraas xildhibaan ujeedkooda ugu weyn ayaana lagu sheegayaa in ay tahay in mar kale ay ka hortagaan kacdoon ciidan oo ay martigeliso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho mucaaradka Soomaaliya ayaa weynaya xubno muhiim ah oo haddii ay doonaan in ay markaasi kacdoon ku sameeyaan Farmaajo ka maqnaan doona inta ugu badan waxaa hadda la sii saadaalinayaa in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay martigelin karto dagaalo haddii doorashada Soomaaliya ay sidan ku sii socoto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobleana uu wax saxid ah ku sameynin mucaaradka Soomaaliya ayaa garbahooda siyaasadeed weyn kara haddii arrinka sidan uu ku sii socdo madaxweyne Farmaajo iyo Fahd Yaasiin ay ka shaqeynayaan arrintan ee u soo qalab qaateen mucaaradka Soomaaliya inta ugu badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaleecayn culusi u jeediya xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobleh iyo dowladda waqtigeedu dhammaaday ee uu hoggaamiyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa in markaasi uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu waaweyn ee ku hungoobaya in dalka uu ka dhaco dagaal kaasi oo Farmaajo looga saaro Villa Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa xilligan la iclaamiyey shir lagu saxayo oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka kaasi oo 17 Diseembar ee bishan dhacaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhankooda shir ku dhawaaqay shirkaasi oo ay ku sheegeen in looga tashanayo doorashada boobka ee uu wado madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Lama oga shirkaasi waqtiga ay qaban doonaan ha yeeshee shir ay dalbadeen oo ay ka dalbadeen golaha wadatashiga qaranka ayaa la qaban doonaa 17 bishan Diseembar. Gudahanna daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka jarnalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muuqaalka laakiin oo sar subscribe ino sar jarnalka furaga mareeka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.